inuu duqo maanta inaan waco balni arrintan u sheego waco guryaasha hortoodan joogaa bal igu imow inaan dhaho waco duq haddaan wacaba oo u sheega arrinta waxaan leeyahay guryaasha hortoodan rogaa bal igu imow waan leeyahay duq u sheega arrintan bal inaan kala heshiino waa guryaashaan dhistay. Halo aab. Aab iyo fiican aab haysad. Alxamdulillah fiican aab. Fiican aab alxamdulillah. Waa iska roon wax dhib ma jiraan. Seetay adig. Waa soo socotaa miya? Aab waxaan joogaa meesha guryaashan dhisanaya hortooda. Haa bal meesha inaas ugu imaado arrin aan ka tashanaan rabay aab. Haa bal aab iga soo dhaqso bal waa meesha inaan ku wala hadalnaan rabaa. Haa bal meel kale inaan u yar degdegaan rabaa bal iga soo dhaqso aab. Haa bal soo dhaqso aab. walla waa ujeeda aab inay aad u qurux badan yihin. Waa kuwan aab guryaashaan ku sheegay bal hore muuse galna oo muku tusa may odayaalkoo meel ay fadhiyeen meel baa u degdeg ahay iyo waran waa fiican aab war guryaalkan aad u qurux badan maad dhisay guryaashaan aab anagaa dhisiyo shanta sano ku jiri intaad ku jirtay aan habeeyay war qashtan maan horaan kuu sheeg haddii countigan qof uu kugu jiro iskugu jiro waxaa waaye waa ka noolaani marka hadda guryaalkaanad aan telefoonka aad taraaxaysaan waxaan ku geliyo aan rabo inaan gudahaydaan ku tuso bal bilacdaan ku tuso hadda banaankaas ka arkaysaan ana hadda kan ma garaa odayaal meel ugu sugan ha kugu sugan ha marka aan hadda aad ku faana taa adiga iska la ku kala waan isku gudur aab ogeyd oo maleena maalinta oo nal qoraysan hen berkeena isku dhigna ogeyd oo maleena ke ka yara ayaan hadda ninka tan u dhihi rabaa mjengooda maan hore ii keen hadii taa mjengooda kasoo bixi meel 40,000 siinaa isku dhahay mato maale go-aankii sitaasaa marka adigana dadka meel wax u raadi marka waxay dhahay mjengooda wiilka ku jiri kee kaa yara maalintiiasmaalintiiasdhahay marka hadda waxaan doonayaa inaan iskaasnaa u keen adigana waaba ku jirtaana mesa horta ani guryaalkan ma doonaya guryaal kale inaad ii dhistaan rabaa kuwan laba daba qu maadaaba ka qoraba anigaa waxaan dab ninkaas u raadi ma balhaan anigaaba aabo kaa qoraa bax wey maa ninkaas ile mooto waxaan se dhahay maalintiigan yar maad qorti gaar alla kugu rid may waa soo socotaa shaqada waxaan waa wax 40,000 60,000 bahal 120 soo socota maxaan kuu dhacay war unugaan yar sugahaya 120,000 ha tu eha soo socota aan soo socota miya hataa soo socota war unugaan yar gali taa ninkii walaalkay waa maxaa kuu dhacay waxaan ma dhistaan rabaa naftiis wiilkaan gali baa ku gurigaalka caanka camale ha dhisto haya ha gaari ma ku socota gaari waa iska diraab waa inaan bahala ku soo wareegtaan rabaa baa ila soo wareegay goorta kan miya hanow ku kala ma dhisat ku kala waa dhisa waa ku gudi duraab kaada ku sixi may waa dhisra waa hadda bulowdi iyo wixii aan programmeynay ha bulowdo badan aad gadi ha war bulowdo badan hadaad gadi horta ani bulowdkaasi ku maanikan aan aad joogteen maahane hadda lacagta ka siirood maanika aad ii dhiibays mid kale aan ku gadi bulowdko kale aan ku gadi waxaan lahaa ninka hadduu wax dhisay bulowdaas ha dhiso dhowr 10 bulowdaan rabaa inaad dhistaani magaaladan ha qaraabada dhan inaan keenaan rabaa ilan countiga adaan noogu jiro maxaa la qaraabada inaan countiga saas aan u gelinaan rabnaa marka waxaan lahaa waxaasaa ka jar
واي ان شاء الله هيو اسري جوجنا كابو اساسا اسكو ان شاء الله وعدينا ميد غير وشك وحنا غير ما يديار وقول لي اسكال ايو بوبسي افرت دوا مستوى دوا وحنا هذا سيتي انا كان اسمع حقوق هذا سيتي انا كان وقود كعب كعب وقود اي ان شاء الله هيا ويل كو انا اكسنا انتو خاصو نفسي سيتي دابا كنقول لسه